kana halinta laga qaaday tuska badan hadda dib u raacdaan state-ka bisha may afarta qoondo xanuun ka eegnay waxa laga helay 18 qof oo macnaheedu ahayd 154 oo tiro badan laakiin marka laga hadlayo maalinlaha waa laga badan yahay intaa waxay raaca dadkan inta badan waa dadkii dad xanuunka laga helay ama la noolaa ama la kulmay ama lahaa calaamado ee yimiday ee doonaya in laga qaado oo la hubiyo taa macnaheedu waxa weeye 73 qofba weli ma odhan karno dadka si random ama si muxuu ahaa ayaa lagu qaaday meelo kala duwan laakiin waa dad inta badan ama tixraac iyo dabagalkeenu ku helay ama waa dad iyaga laftoodaba calaamado laga helay laakiin taabacalaheedu waxa weye mar haddii 117 qof oo laga qaaday oo 400 laga helay waa tiro badan oo u baahan inaynu fahamno inay tahay khatar aada u badan inay jirto waxaa kaloo jira waxaa jira dhimashada waa 3 qof 2 qof oo kamid ah ayaa kamid ah 17 qofna waxa weye dadkii hore ku jiray cusbitaalka daryeel dhammaantood waxaa laanahay inaa ilaah wa inaa ilaah raajicuun ilaah u naxariisto maalmo khayr leh oo wanaagsan bay dhinteen ilaahay baa u dooray waana shuhado sida ay culimadii noo sheegeen qofka ku dhintay xanuunka noocan oo kale waa shahiid waa ahlu janno ehelkooduna waxaa laanahay sababi iimaan iyo qarankaba iyagana ilaahay subxaana watacaala dembigoodana inuu dhaafo jannadiisana uu ku casuumo ayaa laha weydiinayna waxaa kaloo jira dadka 3 qof ee dhintay waxaa ku jira qof da-yar oo 24 jir arrintaasoo muujinaysa xanuunku inaanu keliya ku ekeyn dhimashadiis dadka waaweyn laakiin dadka yarana ay ku dhici karto kulli arrintaas waxa u baahantahay taxadir dheeraada dadkeenna marka la eego 157 wax ku dhow ayaa ka yar da-da 500 jirka ah marka taa macnaheedu waa arrin khatara dadka da-yarta markaa dadka weyn iyaga u gudbinaya iyaga laftooduna ku dhacaya dhibaatadooda dadka waaweyn la siman yihiin taana waxaan ku tirin lahayn in arrintaasi dhig loo yeesho oo la isilaaliyo muxuu ahaa arrinkaas waxaa kaloo jira marka da-da la eego 72 qof oo ka mid ah 73 ayaa da-da u dhexaysa 20 ilaa 40 marka waxaad garan kartaa da-da ugu badan xanuunku ku dhacayo inay tahay da-da oo ay tahay muxuu ahaa in arrintaasina fahamkeeda la yeesho intaasi waxa weeye waa warbixinta guud waxaad ogtay walaalayaal waxaynu ku jiray dadaal qaran oo soo bilaabmay bishii 2aad bilowgeedii dadaalkaasi ama ha noqdo diyaargarow xagga agabka ah ama ha noqdo diyaargarow xagga farsamada iyo tababarka ah ama ha noqdo in xukuumad ahaan loo qoondeeyo dhaqaale arrintaa lagu wado weli innaga oo caalamka ka codsanay inay arrintaa naga taageeraan marka laga reebo qalab caafimaad weli arrin dhaqaale duud nalama soo gaarin laakiin xukuumad ahaan waa tii la sameeyey sanduuqyo 3 oo kala duwan sanduuqa la dagaalanka xanuunka oo markii hore intaa sanduuqa la sameynna 500,000 lagu shubay markii sanduuqa la sameynay 1,000,000 lagu daray oo ahaa 1,000,000 iyo bad iyo 2 sanduuq oo kale midna uu yahay miskiin kalkaalo dadka saameynta xanuunkan uu ku yeeshay dadkii ahaa shaqaalaha hoose noloshooda ay ku xidhneyd ama iskuullada oo macalimiinta ahaa ama kuwii ku hor iibinayo ha noqdaan ama ha noqdaan dadkii ka shaqeynaya dhismaha ama intaasoo kale oo qaybooda bulshada oo xanuunkan uu saameeyeyna sanduuq loo sameeyey iyo ka 3aad oo ahaa sanduuqi loogu talagalay in dadka ay meheradu ka kacaan oo xanuunkani saameeyo lafteeda loogu talagalay in hadhowto laga caawiyo kasoo kabashada dhibaatada xanuunkan marka halka wax dareemaysa qaran ahaan tallaabo maynu qaadnay laakiin ma odhanayno haddana dee waa laysku filan yahay oo waxa loo baahan yahay in inagu isku tashigaasi uu noo socdo waxaa kaloo jira xagga agabka dowlado iyo shirkado iyo dad baa inu soo gaarsiiyey qalab ugu horeeya dowladda imaaraadka iyo shirkada duulimaadeed faraajibay dowladda shiinaha waxbay naga soo gaaday calibaba oo foundationka ah qayb bay naga soo gaaday qalabka caafimaadka ah tika oo turkiga ah world remit doctor ismaaciil khayr lahasiyeysana shirkadiisa waxaa naga soo gaaday qalab caafimaad oo u badan inoo ina soo gaaday inay soo socoto tiro badan dowladda qatar lafteeda waxay naga soo gaaday oo dhawaana keentay qalabka caafimaadka oo ilaa 200 bar ku dhow waxaa kaloo jira hay-adda WHO inay bilowgii u horreysay ilaa bilaay waddo inay naga caawiso farsamada iyo tababarka iyo in laga shaqaysiiyo shaybaarkeenna oo mar walba uu yahay shaybaarkeenna ku tirsannahay aynanu kaga maarano inaynu u dirno muxuu aha dadka aynu xanuun ka baano waddamada jaarka ah sidoo kale waxaa jira labada shirkadooda telesom iyo dahabshiil oo iyaguna waxa weeye qalab midkiiba $600,000 gaaraya ay ku yaboheen weli way soo socdaan waxaana telesom oo kale 25 la sugu yahay inuu qalabkaas yimaado dahabshiil lafteedana waa uu soo dhow yahay qalabka labada shirkadood keenaba waa qalab laga maarmaan oo aada iyo aada muhiima
oo isugu jira ventilatoradii qofku u baahnaayo nafsi ka caawiyaan ambalaasiya ku jira waxaa ku jira qalabkii shaybaarka waxaa ku jira qalabkii shaybaarka degdeg aha oo ilaa 20,000 oo kita waxa kaloo ku jira ambalaasiyo marka waxaan aaminsanahay in arrintaasi ay muujinayso in intaan hay-adaha caalamiga ahba wax laga hirinayo iyo wadamada in dadkeena iyo shirkadaheenaba ay isku tashigii iyo baaqii qaran ay hoggaansameen ama ay maqleen oo taana ay muujinayso in ay arrintaasi naga go'an tahay inaynu qaran ahaan inagu isku duba wax ka qabanno haddaba agabka la soo gaaday iyo kala soo gaadhay kala filayaba iyo dhammaantood una yeelaan muxuu ahaa xarunta dhexe waanu qaybinay waxa la weydan xaaladihii ugu horreeyey la shaaciyey xanuunkani waxay ahayn berbere iyo burco markii horreysay qalab aan u diray caafimaad waxaa ku soo xigay haddana inaanu sidoo kale lixda gobol aanu u dirnay hal mar in isku mid ah oo qalab caafimaada haddana bishii inuga dhammaatay 30-keedii baanu mar labaad u dirnay dhammaan 15 cusbitaal ee ku jira dowladda gacanta ama ay dowladdu maamusho qalab caafimaad oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo shaqaalaha caafimaadka in laga hortago xanuunku inuu ku faafo cusbitaalada qalabkaasi waxaan ugu talagalay 3 bilood inuu hayo gacanta ku hayaan sidoo kale shir baanu la galay intaanaan qalabka u dhiibin oo aanu kaga hadlanay nidaamka loo maamulayo sida loo tashiilayo iyo yaa isticmaalaya qalabkan loogu talagalay inuu isticmaalo iyo hanaanka loo raacayo adeegsigiisaba imiga lafteeda waxaan ku jirnaa in dhammaan xanaanooyinka dalka oo tiraahan 300 ka badan iyagana saasoo kale aanu dhammaan xanaano walba aanu geyno agabkay u baahnayn ama ha noqdo maas ama ha noqdaan galoofiska ama ha noqdaan waxyaabaha kale u baahan yahay xarumaha caafimaadku u baahan yihiin si xarunkaasi loola dagaalamo sidoo kale waxaanu samaynay tababaro aanu u sameynay shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgelaya xarumaha 8 ee lagu daweynayo xanuunka oo la xidhiidha sida qofka loo daweynayo sida qofka shaqaalaha caafimaadka isu ilaalinayo iyo sida la rabo in loola socdo isbeddelka xaaladda caafimaad ee bukaanada jooga goobahaasi waxaanu qornay brotokollo iyo habraacyo dhammaystiran oo dhammaan dalka dhanba ay isticmaalayaan marka ay xanuunka la tacaalayaan waxa kale oo la sameeyey 8 xarun caafimaad oo lagu talagalay lagu daweeyo xanuunada cudurka hargeysa oo kale waxaa dee daryeel hospital ayaa isugu jira oo si wanaagsan aagiga si fiican u shaqeynaya goor waa laga sameeyey dibir waa laga sameeyey berberiyo burciyo laascaroo iyo cirbaabo inta waanu ku sameynay waxaanu ku tali jirnaa in meelaha kalena saasoo kale aanu ugu faafinno xarumahaasi shaqaalahooda waa la tababaray shaqaalahooda guno waxaa u baahnaayeen xukuumad ahaan waa la siiyey bishii midda 4aad laga bilaabo sidoo kalena waxa la sameeyey qalab wixii aan haynay ee suuragalka ahaan waa lagu sii bilaabay wixii kalena hadba wixii noo yimaada sidii loo gaarsiin lahaa kolba loo qiimeyn lahaa wax ka dhiman lahaa aynu ugu buuxin lahaynna waa qorshe loo soo marka hore dalkeenu dee adeega caafimaadku heerkiisu uu taagnaa heer aan leenahay halkii u fiicnaa amerikana USA oo maraykan haddaad yurub tagana tana jarmal iyo faransiis meesha adeegtada wadamada oo dhanba wuxuu saaray culays muxuu saaray caafimaad sababto ah talagalkii uu ku salaysanaa adeega caafimaadku ayuu 100 jeer wax ka badan baahida ay noqotay markaas qasab waxaa noqotay in arrimahaasi ay keenaan culays marka culays soo midaa nagu dhacay laakiin hadda waxaanu sameynay in dhammaan waxaan ugu talagalnay in dhammaan goobaha 8 ay helaan oxygen-ta si joogtaa loo helo imiga waxaa noo noqon oon dirnay 300 oo haamood horta mashiinadu way yaallaan soo saaray oxygen-ta laakiin haamihii ayaa koobnaa markaas si qofka bukaankii maadaama marka xanuunkani ku dhaco ay u baahdo inuu sii oxygen u tiro badan oxygen u baahnaanayo haamo badan baanu dirsanay waa 300 waxaan aaminsanay maalmaha dhow ee soo socday inay soo gaarayaan waxaa kaloo baqay 3 mashiin oo kuwa dhaliya oxygen-ta oo kuwi waaweynaa oo laba ka mid ah shirkada dahabshiil ay keenayso midna uu yahay kii wasaaradda caafimaadka ay horeba u dalbatay oo isagu soo socdo oo soo dhooga intaa marka lasugay waxaan aaminsanahay arrintaasi inay tahay arrin xalkeedu dhammaystiran yahay waxaan kaloo umahadnaqaynaa dowladda hoose hargeysa oo iyaduna ku deeqday lacag loogu talagalay ilaa 500 haamood oxygen-ta ku jirta lagu iibsan karo oo ku wareejisa cusbitaalka guud ee hargeysa arrintaasina waa tallaabo fiican waxaanana ka codsanaynaa dhammaan degmooyinku in isku tashigaasi u yimaado oo dowladda hoose iyo guddiyadii qaran ee la sameeyey goboladuba hawshaa ka hawlgalaan si aynu nafaha dadkeenna iyo nagu isku badbaadino haddaba la dhaga waxa jira caqabaduhu ma yara sababta adee waxay ka iman karaan kow wacyigelinta wacyigelinta maanu yaraysan ama ha noqoto radio ama ha noqoto TV ama ha noqoto fariimaha la isku diro ama ha noqoto boolarka la taagayo ama telefoonkaan soo dhacaya ama aad garaacaso mar walba aynu fariimaha dadka ku xasuusinayno tallaabooyinka
iyo nidaam waxa isku ilaalin lahaayeen intaas oo la sameeyay haddana wax dareemaysa dadku inaanay weli inaanay wacyigelintii aanay u hoggaansanayn tirooyinkaan sheegana waa dhab inta dhimataa waa dhab intuu ku dhaco waa lahayaa xanuun kuu jira haddana wax dareemaysa weli dadku inaanay arrintaasi u dhegan weleyn waxaanu codsanaynaa habka keliya ilaan yaan isu badbaadin karnaa waxa weeye inaynu qaadanno wacyigelinta oo la maqlo oo la hoggaansamo waxaa kaloo jira awoodeen aynu wax ku tijaabin karna ama aynu qofka ku taskareyn karnaa dhinacaha way kooban tahay oo sababtaa weli hal mashiin baynu isticmaalaa oo yaala isfalka hargeysa laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin waxay noo soo socda mashiinno kale oo mid ka mid a ay shirkada dahabshiil ay soo wado wadamada saaxiibadaan nahay qaarkoodna ay wax soo wadaan inaga lafteeda wasaarad ahaanna talagalku yahay mashiinadeeda dheeraada la keeno laakiin mashiinada laftooda waxay u baahan yihiin laba shay kow tababar in la helo oo waa qalab nagu cusub labo iyo in markasta loo helo agabkii ay ku shaqayn lahaayeene chemicaliskii lagu howlgelin lahaa iyaga laftooda u baahan inay si joogtaa loo helo oo inay kalabuyin taas markaa waxay keenaysaa inaynu aynu arrintaana ku darsanno xisaabta oo mustaqbalka dhow aynu tirada aynu eegana ay noqoto tiro intan aada iyo aada uga badan si aynu saamaynta xanuunka ee dhabtaan aynu arko telesom imika waxay soo wadaa 20,000 baaritaankeeda degdega ah waxaan aaminsanay kaa laftiisu haddii aanu qorshaan u samaynaynaa iyo nidaam waxaanu isleenaha gobolada dhanba baldah laga soo qaado muunado muxuu aha kala duwan oo dada si aynu u ogaano bal xanuunkan inta uu filaqsan yahay iyo boqolkiiba imisaa dadka uu ku jiraa si aynu u ogaanona waxaynu u bahanna arrintaas inaan samayno kana qorsheheeda waanu samaynay waananu ku jirnaa haddii ilaahay idhaahdo waxaa kale oo jira iskaashiga aan la leenahay wadamada jaarka sida jabuuti iyo etoobiya iyo waanu adkaynay sababtaa isku socodka dadka ayuu xanuunku la socdaa taasina markaa waxa weye waa arrin aanu ka shaqaynaynay waad ogtihiin muwaadini reer soomaaliland kasoo noqday jabuuti saaka waxaa yimiday muwaadini reer soomaaliland oo baakistan laga keenay oo aan xukuumad ahaan laga shaqeeyey lasoo celiyo sababtaa muwaadiniintu xaq bay u leeyihin wadankooda inay kusoo noqdaan laakiin de haddana imaaraadka waxaa ka yimiday muwaadiniin sidoo kale intaa annagoo haddana ogolna yimaadaan haddana waxaan eegannaa in la dhowro inta sii joogtayna caafimaadkeeda dhammaantood dadka waxaan gelinay karantiin aanu doonayna in lagu hubiyo inay caafimaad qabaan marka ay dhammaystaan 14 cisho ee laga qaado muxuu ahaa dhiigga ee la hubiyo inay caafimaad qabaanna bulshada waa lagu sii deynayaa intooda la helo inay xanuunsanayaanna waa la daweynayaa arrintaasna gacantaan ku haynaa waxaa kaloo jira arrimaha aanu ka shaqaynaynay ugu dhibta badan waxaa ka mid ah in waxaanu shaacinay 7-30 qof qof waxay u baahan yihiin in la dabagalo cid walba oo ay la kulmeen ama la noolaayeen haddaynu qaadanno bal salka ugu hooseeya ah 10 qof dee waxay u baahnaana inaynu 370 qof aynu ogaano xaaladooda waxaa dhici kartaa haddaynu qof kaloo ka helo kuwaara masatifa isla intaa leg arrintaa laftooda waa arin 6 gobolba lagu hawl jiro oo intaan annagu aanaan sidaa marka loo soo saaro natiijada markaaba waxaa loo diraa gobolladii iyo ciddii shaqada kulahayd si loo bilaabo dabagalka ciddii dadkaasi ay la kulmeen 110 maanta la baarayna waa nidaamkaan kusoo saarnay inay yihiin dad muxuu ahaa waxaan u jeedaa 70 qofna habka lagu ogaado waa habka dabagal lagu sameeyey ciddii kale marka horeba ee hawshaasi marka hal qof wuxuu keenayaa in badan baaritaan lagu sameeyo oo la ogaado xaaladooda waxaa kaloo jira arrinta ambalaasyada oo dogtii inay laga maarmaan yihiin xaaladda imika taagan haddaad xataa wasaaradda eegtaan ilaa imika dhowr baa noo yaalla waxaan isku daynay in sida ugu wanaagsan loo isticmaalo wixii awal u baahnaa in dib loo hagaajiyo la dayac tirana aanu dayac tirnay annagu waliba aad ugu mahadnaqanna hay-adda halotras oo qayb ka qaadata dayactirka waxaa kaloo sameynay in aanu ka codsanno in cid walba oo inaga caawin karta ambalaasyada dahabshiin 3 ambalaas bay iyo ku ballan qaadeen bulshada lafteedu oo dee awalba ay ahayd bulsho u heelan in xilliga dhibaatada timaado in wax wada qabsadana in bulshooyinka laftoodu ay iyagu is-abaabulaan oo wixii inagu heli karo aynu ku tashanno taasna waanu ka shaqaynay waxaa kaloo jira ogtii walaalayaal dadkan imiga laftooda marka hore la ogaanaya xaaladooda 3 nidaam bay ku yimaadaan nidaamka baaritaanka anagu aanu ku samaynayno cid hore ay la kulmeen la ogaanayo inay ka qaadeen iyo nidaamka labaad oo ah qofku inuu isagu laftiisu intuu calaamada isku dareemo inuu noo yimaado iyo ka saddexaad oo ah marka horeba in qof call centerkeena intuu isticmaalo halkaanu ku tixraacno oo loo shaqeeyo ama qofka adeeg caafimaad lagu siiyo call centerku uu shaqaynaya 988
لكن ولا حرب تيسو وهل كان سرد بقول هيك دبر المرة قف ما قابل صار أو شو لكن بو واحد بلاونا إنه أودا دشينه قبلنا ده وأنا قدر حرب الباء دبر كسايا شو وحنا كل شيء تقر شيء حكم الهان على دشية ضد كي هوش الله بطلنا نتطور في أول بلامي هوش السنة وي وي سعر إنسان أنت هسي واحد مكا كان إنسان إنه ده وقالنا ضد كسوق راعية يجيهين ها وأنا من هاي ضد كقارب مركا ورسيت شابني ورمايني وقالنا ستو شغالين أما السؤال هو يديان أما عطك هل يستان أما هاي سوق بعران أما هاي حاولت العفوات بها إيران وحد يعرف تترون كبدنا شغنا إن بدنا نكمل هو حريه بين التهاي ضد قف من أدوية في الدول بو إلى يهدي أدوية جنية يضط في استعمال يعني سوق راسي حقتا ضد في اللو ذاقي أيوة قاعد أبدأ ما ضط روح عن أختي ولا روح عن كل شغالي الويب سايت هو سعرنا سكة على الله الجليل أو شغالي وحكوا في الفيسبوك أو سعرنا التويتر كذا يبدأ ما إنا نستعمله إذا أردت هذا وما